isreesha laheen maamul laheen beledweyne ilahi baan kuu dhaariya. Markaasaad Soomaaliyaad ka hadlaysaa war ruurta guri ay hagaajiso, markaad guri ay hagaajisid ead sawlad samaysatid Soomaaliya Soomaaliya Italiya ayaad oran karta waana ka walaale wax muuqda yeelan karna. Adigii baa maanta adiga maanta guul barhaal ayaa kala yidhi heer shabeele loo dhiibay ayaa beledweyne tagi karin. Beledweyne Jabuuti yar wadda ka yaraa Jabuuti ayaa idi ilaalinaya ilaahay baan kuu dhaariyay. Horta aduu wax noqo intaad Somaliland aad haweysanaysa wadahadladeed waxaan ku yidhi war ujeedadii ina keentay ismideysa meesha way ka baxday. Ujeedadu shan Soomaaliyeed baan ku yidhi ujeedada meesha way ka baxday. Deesna wax interes ma maanta aan Soomaaliya ugula tagnaa ma jirto, laakiin inaan dowladu walaalood jaaran noqono sidaa adduunka oo dhan carabtoo kale jaaliyiin weel reeri, laakiin inaan mar dambe talada caruurteeda inaan cid kale yeeshaa wa xaaraan xaaraan bay nagatay xaaraan bay nagatay. Qaladkaa lixdankii dhacay waan saxina insha allahu tacaala never again. Laakiin diyaar doona idinkana inaan wax idala qabano. Nala joog xildhibaan goodax waxaan u gudbaynaa Hanad. Mahadsantahay saaxiibe salaamay gudoomiye, aad baan kuu salaamay rabada wanaagsan adiga saaxiibada kale kujira waan salaamayaa gudoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labo su'aalood iska kooban. Ta koowaad, dadkan aanu ka midka nahay ummadda reer Somaliland oo soddon sano halkan imanka dheelada jooga oo saad sheegtay wixii aynu lahaan lahayn oo dhan aynu nimanka aynu dalka nahay u weynay, weli dad baa midnimo hargeysa kaga sheekeeya iyadoo siyaasiyiinta iyo dadka koonfur ku nool ayna waxaa ku mashquulsanayn kana jeedin midnimo iyo arrimo la xidhiidha diyaarna wahayn. Maxaa dadkeena maxaad ku tilmaami lahayd ku nool hargeysa iyo dhulkeena Soomaaliya ee weli midnimo iyo jacaylka koonfur inagoo og soor koonfurku inaanay waxba inoo haynin waxba inoo soo waday. Su-aasha labaad ee gudoomiye aan raacsado, waxaad ka hadashay in xeerka la ansixiyay horista cudurradu uu yahay sida labadaa sameeya sharci darrada ee farmaasho loo kordhiyo kale ilaa 2019kii oo burcala fadhiyo 3-9kii oo boorama la tagay ilaa 2019 Soomaaliland konton qof oo siyaasiyiinad ku jira aad u diidaysaa maadaama geeska oo ka socda isbedel iyo qala dhahayay dhalinyartu ay hogaaminayaan oo ka socda. Maxaad ku diidaysaa in cudurrada la furo? Maxaad ku diidaysaa in dad cusub oo dhalinyar iyo haweene ay helaan chanis ay cudurro ku hogaamiyaan? anadu su-aasha horena waa loo weydiiyey, marka su-aasha horen ka jawaabayna taa hore inantatana waan ugu jawaabiyahay. Anadu waxa weeye horta tan Soomaaliya dadka halkan ka hadla waa aqoon darra weeye taasi. Waxa weeye waxaanay garanayn magaalasi qiimaha ay maanta nabadooda iyo waxaanay ku fadhiyaan wixii loo soo maraanay garanayn marbaa dhulkan ebigiisa lanaga qaaday oo shisheeg gacanta loo gelinayay oo lanaga saaro dibadda loo saaray oo diyaar la dhacay. Marka waanu garanayno waa dhalinyaro, waxaan leeyahay cidii haagi lahayd wax u sheegi lahayd oo taariikhda u sheegi lahayd iyo la-ayn, waxaana keenaya dowlad jilaca weaknesska dowlad jilaca keenaya. Laakiin waxa weeye waa in la saxaa lakoonadad dhalinyartaad la engaajgareyn weydo oo taariikhda uga sheekeyn weydo wixii la Soomaa uga sheekeyn weydo de Facebook laga duusanayaaba waana dhalinyaro shaksiyaada. Laakiin base waxa weeye dalkaaga adaa xukumaya, adaa gacanta ku haya. Halkaa waxaan 1982 oo magaalada Hargeysa xafiiso oo dhan qof u dhexreer Soomaali aanu fadhiin hadda single office department maantana meel kasta inaga joogna alxamdulillah. Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo cadaalad iyo looga baahan yahay inuu keeno magaalada karti keeno competency ayaa looga baahan yahay alxamdulillah. Magaca Daniel saas waan sixi doonaa wadaaleyna tan jawaabta dhowr uga jawaabaa leeyahay waan ka jawaabnaa nabadgelyo. Waa taas ka jawaabta Suleyman soo dhawaa walaal. Waad mahadsantahay walaal, aad baan idiin salaamayaa saaxiibkii camii iyo ibidaan iyo saaxiibkii khaldire khalgudhari dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan straight u galo su-aasha aan waqti badan lumin, laba su-aalood oo degdeg ah rabaa inaan weydiiyo. Faisal Salema, su-aal ku ekow qofkii hore khalid sameeyey su-aal bas ku ekow walaal. Waan isku darayaa haddaba, waan isku dayaa inaan dejiyo.
صدق صنع بقى واحد بي سومالان جرتها ودفتي هل بيل هاي ستاة حزبيدي هل بيل وذيهين كمالا دا قارنا آني بقى مسنين وحقون يستاقة ويلكي أما قبل دي صدق جركة هاي إلا حدد دولد نمو وقون يستاقة عن وحقيتين وعن وحبال وحقيتين نيانا هاي إن عاد ودق السوق ودق أوكيان تان أو أهينا دقو قدبتان وسوقي بقى بيسافر بقول مستاجع وحكى له رأي كله معنا له على تي معدان إحنا بنسكن وراوي هذا وقش عينا دي قدرت حل قطب وقدومي وقصي درا وقدر قدرش أوكي ما سين فيصل وحوي ومدة إيه أنا وحنا ذيك رأيهان هذا كسور كذا لا بس رأي وقدر صار فرماشو يو وحول بقى قوم وهاي سياسي كابلو اسمه أنا في وقية أنا هاي فنتي وحوي يشك وحد ترتاء حديد فيصل وقدومي فيصل ولقبيان ذي رأي لقبيان ذي سياسة سومالي ده هذا هذا هو خبيره استدمات جرا ملح جرا وأترى هذا فرماش وإن اللي يال حمر بكويه بنت لو من جرتينيا سو باشا محمد عبدي رجع كل جوا هرجيسة قدريها برمه وكم ذي سو اسمه معها إن اللي أنا عاوز أتكلم كيس كسلام عن كهل ليني waxa weey in Ethiopia oo geedo Soomaali galbeed bay raacsaneen xidani wali jabeed oo sameeyay waxa weey dal kastaba majority ma taqaanahay ayaa ku soconaysa hareeray igiso majority laakiin waxa loo baahan yahay majority ana in cadaalad dadku dhan u simo cadaalad u simo Soomaali wadoogeed dagaalkii dhaxay wadoogeed تتبع انت هذا الدجال مهور شوي وحوي مركها سومالنا ولا جاهلية بيرسنتيج قبيل كصله أو أركا يبغى أن رالك هن لكن دي متفيفت أدم ما أنت ريفرن ولا قادو فيفت وين بيرسنتيج أي حد يلان أوكي بريفرن بكاس أي الرأي وين ماتشوريتي كذا أي الرأي تازوي تان كلا وحوي تانو واحد شيء يوم وارن تد كلاس كماله فرماشو كماله ديجان كبر بهم مقدشو dulkiisina kama shaqeeyo maamulkii kama shaqeeyo ma uu mu gaarin oo mu gaarin maamulkiisi de waxaan u joogaa un magaalo degan yahay war sida kuwa xeer ugu yeegayba u yihiin marta in marti ku yihiin waa marti waa goofka wehi Soomaalmi yihiin waxa isku ma darsan maamulku meelkiisa mu gaarin waka qolo kasta meeshii dhufayda de qolo budlaadna tani waxa lagu wada juqraafiga ma jeertay ayay ku baxay It was 1970 ee bedelay loo beddelay loo beddelay Nigeria loo rinjiray mudug Nigeria heeran in badadir aparchuba loo barchuba lixa gobol ay hayn ibn ma ogaadin soo daan ilaa ogaadin hayna ogaan wana gahayn this what the history ama sata gudubi waqtiga ay gaadamaa waqtiga aad u maxaya 10 daqiiqo kaliya noo hadhay intan ka gaarno xuseen soo do بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا قلها يو عمي يو بدان يو خالد الدنيا هنا دونو قام بانا يعين وبيقل ياشر وقل ايما دولة يرد الله الله الدنيا وحكا الله إن شاء الله وفي لقب يتب كسو مال الله وعندما يستر النامك بارمان في مدان ودستور كان فرينا قدو بي قدب كاسي وقدب بي وصاحب الله ونحرس وعالة خليف قال لنا إن بدن قدو دي أولها ور إن أودها هلقو in dastuurka dib aan loo eego awoodaha hala awood qaybsiga iyo waxyaabaha lagu eego marka maxsbi ahaan baad arinta u gasheen oo aad u galeysaan mise waa fikir adiga raay ku jira qodob kale waxa weeyaan wali ma sameeyseen in research ama cilmi baaris ah meelaha uu aad qabyooyinka ku jira dastuurkeena ay tahay in laga bedelo aad baad maasan waas su'aanta hada ruux weeyo horta ilaahuna xarisa saaxiibkay ee professor Cali ilaahuna xariste raygan waa ka horaysiino 2013 ki marka gudiga sameeyay madasha golaha madasha marka sameeyay wuxuu ahaa fikradda u sameeyay in la qabto shir magaalada saaye turxan saara oo baxay naga xumaad maxay noo wanaagsan dastuurka laga hadlo oo dastuurka la faraahay لانه waxa weey dastuurka ma ka istimaashid ee maraykanka kale imka 72 amendment bay ku sameeyeen maraykanku ee constitution shubooda baa quraan ma marka waxa weey sharciga wana wuxuu sheegayaa anuu ku heshiinay waxaatumo
in marka baarlamaanka cusub yimaado sida uu sheegayo distoorku guddi la sameeyo, guddidaasaa soo saaraysa professionistka u baahan in laistul taago. Markaas markay lasoo saaraan ayaa shirka la qabanaya. Marka waa wax xusbigeeduna horena aan u wadnay, maantana dadkao dhan dareensan yihiin oo dee ambiguity miiran baa ka buuxdaan distuurkeena oo waxay ahayd quick fix bu ahaa oo egaal ilaah u naxariistay wuxuu waday uu sameynayo dadba ka soo horjeedayo oo dilqu inta uu kaga dhaliyaba. Marka inaan refiw garayna waa danteena weeye, waa waqtigiisa waa loo baahan yahay. Baarlamaanka cusub aana insha allahu tacaala bilaabi doona, marka waynu elite badan waan ka qayb geli doonaa, waad ka soo qayb geli doontaa insha allahu tacaala si cilmiyeysan wax caruurteena u ayo oo concrete ah ayaan samaysan doonaa. Guulsi laga dooyi doonaa dawadiin inaan tuchabars yeelana hadda ma u baahanahay. Ti waxaa laga doon doonaa ma xildhibaankeena muxuu noqon doonaa, ma wuxuu noqon doonaa tag bares baan u samaynaa, ma waxaan ka dhignaa proportional baan ka dhignaa, in standardska adduunka ayaan ka qaadan doonaa haddii alayna oo waxda cilmiyeysan ayaan samaysan doonaa insha allahu tacaala. Gudoomiye waad mahadsan tahay. Waxaan doonayay in haddaan ku noqdo Soomaaliya oo kale Muqdisho iyo buuqa ka taagan iminka, dhowr jeer qof dadka waxay ku weydiiyeen weliba Cabdi Bidaanba su-aasha keenay, qof kalena wuxuu weydiinay in laga hadlo farmaajo shaksiyadiisa iyo meeluu ka yimaaday, madaxweyneyaashii hore iyo aad qeyb ka ahayd sameyntoodii ama doorashooyinkooda adiga aad xitaa lug kulahayd sidaa noo sheegtay, iyo farmaajo shaksiya different baa u dhexeeya sida Soomaaliland uga dhaqmaya. Different way baa usha, different way baa udhexeeya, different way baa udhexeeya. Madaxweyneyaashii hore marka la Sheikh Sharif aan la bilownay, in fact horta wadahadalada Soomaaliya Soomaaliya distuurkii muu sheegay xeerba ka yaalay aan Soomaaliya la hadal. Imankanaha insha allahu tacaala 18 May ayaan printan garayn doonay soo saaraya artiga warqadan qoray oo ah inaanu Soomaalina Soomaaliya wadahadalada joojino oo disadvantage noo tahay, aan soo tirinay wix disadvantage-ka. Laanu marka laba dal kala bixi waayeen, laba qaybood kala bixi waayeen, isdilaan ayaa la yidhaha joojiya dagaalka, meel isku kaalaya kobrame sameeya, anagu iyo Soomaaliya marka wax noo dhexeeya oo dagaal ma jiro. Dowladda una dagaalna weesh way ka baxday, dalkiga anaga gacanta ku hayna alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan Soomaaliya ula hadalaa oo weliba jirin waxay ahayd cadaadis masaari berigi Ingiriisku. Ingiriisku ka lahaana waxaa kharibay dowladihii Soomaaliya oo misinterpretation ku sameeyey. Soomaaliya waxaa qodobkan ku heshiyay qodob 26-aad ku ahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya ha ka badigna future relation bu ahaa. Tiibay misinterpretation ku sameeyey. Marka waxa weeye farmaanjana wixii dhan uu sii dubiyey, kuwa waxaaba ahayn up and down u ahaa wadahadaladu marna wuu isleeli jirnay, mana waa kala boodi jirnay. Isagu waxa uu bilaabayba undermining ayuu bilaabay. Hadda wadagaalka isaga ka dambeeyey meesha tukara isaga ka dambeeyey inuu dhaco oon isku dhacnaa ciidamada Puntland isaga ka dambeeyey. Isaga ka dambeeyey Jamaal yar inuu yimaado oo dhulka magalan saaysta bari isaga ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu annagii nafaratayso oo cadaawad aan jirin oo abuuro oo samaxnay oo nina war qofkii dembi gala maaheen ree Soomaaliya waa saamax oo Maxamed Siyaad Bari dembigiisa kala saarnay dadka Soomaalida ayuu isagu nagu soo celiyey. Marka cadaawad aan qaawan buu ninkii la yimid way kala dhifan, marka way kala tay aa Brussels kula kulantay adoo la socda ilaa naxariistay Cali Khaliif, ma u sheegto fikirkaaga sidan inaa saa u aragtaan isay? Anagu waxaanu idhi anaga Cali si aabaan ku waalina si aabo asiyo faar waxaanu seenay taalo waalidnimo ayaan siin. Laakiin dee waxaa noo dambeeyo waxaa isku dadka ku xeeran anagu waxaan wax la joogna tournament ya ay lahayn. Laakiin labadiiduba warni dalinyarada tahay wadadii lagu jira marin ka faa'iideyso dhulkaaga hagaajiso baan dhulkaaga hagaajiso gacan aan ku siina baan ya Soomaaliya Soomaaliya wada hadaladeedii halkii ka wad baan. Laakiin dee waxa ku xeeran wad galaysa Maxamed Cabdi Yuusuf ku xeeran waxaa ku xeeran gobolwada ku xeeran Maxamed Aadan baa ku xeeran inaamid dadku soo urursaday ciyaal ree Soomaali kasoo soo urursaday jamaal oo kale soo urursaday Soomaali suu anaga jamaal burburin karo
isagoo maskaxdii aabayaashay ku taala ku jiro arrin soomaalidu inay wax xidhiidh hagaagan buu doonayaa. Anaga waxaan doon socayo inuu idinku xidhiidh hagaagaan ayuu doonaya, waa nin nadiifa. Laakiin anaga Soomaalilan xaqiiqa khayrna khayr kuma ogin, khayr kuma ogin. Laano inta halkaa tagtayba anugu haddaan soo baxna go-aano ka gaari doono insha allahu tacaala. Nada agaynas in halka nin oo murmur qayla waxaan dil waqooyan ahay haga marmara suurada geli mayso. waad arki doontaa insha allahu tacaala. Marka waa nin wanaagsan, wanaag inuu ka shaqeynaya, gacan siiya, gacan siiya, waa bidimka nin weyn buu iska noqdee, gacan siiya ninkaas. Berigii horena dagaalkii berigii Muqdishona wuu ku jiro, wuu sigtayba oo madal ugu khaldamo la mooda cid kale. Cabdirasaq, aad ayaad umahadsan tahay camay madalaha unika ama ka duwan madalaha kale. Camay Faalis, runtii aad baan ku bogaadinayaa, si weyn baan salaamayaa Bidaan iyo Bodadi, sidoo kale gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaan salaamaya. Su-aashaydaano toos u aadi doona kahor arrinta wasiir Godax Barre iyo gudoomiye Faisal ee ku saabsan midnimada iyo gooni-goosadka. Maaha arrin uu Godaxna calan siin karo Faisal. Faisalla uu oran karo waa go-ayna iyo dalbaanu noqonayna. Ishuuga midnimada iyo kala go wuxuu dhex yaala maaha Koonfur iyo Waqooyi waa arrin dhex taala Soomaaliland, waa arrin Hargeysa iyo Lascaanood dhex taala, waa arrin Boorami iyo Hargeysa dhex taala, waa arrin Ceergaabi iyo Baranta dhex taala. Haddaan su-aashayda toos u aado, mudane Faisal Cali Waraabe, toy adigoo ay ku siman yihiin oo sidan u wada weerari jiray madaxweynayaashii farmaajo ugu dambeeyay Xasan Sheekh ka horeeyay iyo Sheekh Sharif, arrinta tooskaad farmaajo isku haysataan haddii aan dul istaago waa arrin aad adiga iyo Axmed Madoobe ama Muuse Biixi iyo Deni aad ka siman tihiin, waa arrin ku taxaluqda dekedaha maadaama madaxweyne farmaajo u dhaartay midnimada toos baan aadaya midnimada dhuleed maadaama u dhaartay adiguna aad gooni goosad u dhaartay, maxay tahay sababta aad uga dhex xurinaysaa go-a u tuuraysaa leedahay Muqdisho dabka ka dhaco adoo Hargeysa u diidan inay aragtideeda Lascaanood cabbirto? Cabdirasaaq, waxaan leeyahay Cabdirasaaq oo Hargeysa iyo Burcay iyo Ceergaabi iyo wax sheeg soo dhan waxa weeye waxay ku soconaysaa fikradii go-aankii Burco lagu qaatay Soomaaliland 1990-kii ee saaxiibadeen Cabdiqani Garaacaabsahay inaynu la soo noqono qarinnimadeenii, taasaana soconaysaa. Waa waqti lumis ka yiraa Soomaaliland Lascaanood iyo Baran iyo waa waqti ma iska lumisa, taasaa soconaysa waa heshiis dal buu ahaa, dal ku darsamay, waa loo dagaalamay, waa loo dhintay, waa la soo celiyey. Insha allahu tacaala taasaa soconaysa, waxba waqti iska lumin Cabdirasaaq, taas waa mid. Tana leedahay farmaajana, farmaajo iskuma keen karo wadan, farmaajo iskuma keen karo, anaga isku keenay Soomaali iswi dadkii Soomaali mideeyey not farmaajo iyo qeyrkii anaga keenay, waxay aan ku helna wada aragtay abaalkii wada aragtay anagana hadda kala goynay, taasaana ku soconaysa bidlahi kariim. Maqaaka iska khasaarin waqti, waqtiha iska khasaarin Soomaaliland Lascaanood waa qeyb Soomaaliland ka tirsan, Barin waa qeyb ka tirsan Soomaaliland. Siyaasana xansam iyo kaanood jeen ma bedeli kartid xuduudaha internationalka ma bedeli kartid, xoogna kuma bedeli kartid, siyaasadna kuma bedeli kartid. Marka iska day labkaca dhalinyartiina iska labkacaysa. Gudoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaynu dib ugu noqono midda kordhintii ka dhacday golaha shacabka Soomaaliya ee xukuumadda lagu kordhiyey iyo arrimaha Soomaaliland, Soomaaliland si adag bay uga hadashay arrimaha hadda xamar ka taagan oo waraaq bay kasoo saartay oo barnaamijka horaantiisiba ku sheegnay. Maxaa mudane Faisal is odhan karaa way ku kala duwan yihiin midda kordhinihii kasoo dhici jiray Soomaaliland iyo xamar ka dhacday
maanta waxa ugu kala duwan yihiin Soomaali ka dhacday guurtida oo markaa matalisa Soomaaliland oo article-na qosanaysa kulishii ku yaala inkastoo yahay ay aanu qabayn inay misuse kareen ay iskaniye laakiin kan formaajo abu house kan meesha kuma jirin consensus-na lama u gelin dadka stakeholders-ka ee mucaaradkii uma wax waxa uu baahla tahriibiyay oo mursal iyo dhowr xildhibaan ay soo ay ka shaqeeyeen waa sidaa weeye waxaana arintu sacaanay taqaad la istul taagi 17-kii wixii loo September lagu gaaray arintu halkaasay taagi koodisna horaa loo shooray station waxa ay ma jiro baarlamaanka soo saaray oo ka dhacay waqtigiisa isaga waqtigiisa waa dhac intu mandate ka haysay haddu labada guri isku keeno oo labada guri isku keeno oo isku keeno maasha golay regional states isku keeno oo consensus lagu gaaro wax kale ahaan leh laakiin iyo waqti ka dhacay baarlamaanka upper house ka aanu jirin mandate oran saha baarlamaanka ku dhigi karaa aanu jirin taa waa waxa la qeyn tahay an constitutional aadan baakayga حمي خالد بدام أبدو ما هسنتهين قدومي فيصل أبدو ما هسنتهي انت أنا سؤال شبرابينا قدومي فيصل وان لكفت ما يعيدو قدومي فيصل وحان ربع سؤال شعان ويدينيو سئل ميسان ومسكح ذا الشيلي وان اسك الدفاع كتيرن انو يلغة جوابه وسؤال بضن سوء قد جوابه وما قنا حسنين لقا وحان جعلان لعبتان انو مسكح ذا حوقع ويرج شيلو اسو الرالية فأنا سيدة أنا أمناي ومضاها جيسك أفريكا ويبددل ميان عقب ضبطن باتشرا سومالي لان وانو كور هينو نولكي أدادو تشابتو تري حدود دي إنجريسك سومالي لان هداد أكتاي مانتا نول بضن باكا مقن وانان هدين وحدين وحسو قرينو عين رمتو كشيغينو وعي كميت هاي دقموين كميدا قبلك انان توقدر دقموين كميدا قبلك انان سول دقموين كميدا قبلك السناك وسناك بري بدن كيدو وكتشرو وحي كما قيهين انان مانتا سومالي لان مركا قدومي موادن انيغو كلا ورير سومالي لان وچعن خورو مركا جيغة يددك لكن انان امن سنين فكر كاادة دوغو امن سنتهي او اهجوني السوتاق اديغو انا قد هين اسكي اللو والاقاب بدنيها قراد عبدالقادر قراد اشامع وانو قادن انا رأي جيسي انا موادن مانتا النورا وتاقن او حق اوله ضروري يا مسير كومدر هيرسو مالان يا دلك انا موادر هيرسو مالان او كوكنا سنين فكر كجوني سكوتاق محاد وقنا انا يساعدو عقلي الشيلة وانا هين ما سندر هذا الروح هو يهو طوان بدا وطوان بدا باتشرا دونكا او افسادا الاخشانيس ودل كودا بعد آن الاخشان سكادعين ما من كودا الشيخ هذا كتشرا دونكو دا مجرد انا الحمد لله ودلوك آتشاكتي شيخ هذا لك مجرا تدخلوا كو قيب سيهاي بعد ما كانوا كتشرا هذا هو الشرح ايام ما كان بلا شيخي صلى الله عليه وسلم كتشرا مالك فمشق عيسو ورطا وح عقلي قلم معها adiguna dema jirto waxaan ku qancayaa weyn dagaalanayo midnimo lagu dagaalamo maxamed siyaad ee ogeedo Soomaaliland in aad goorisay halka qabsan dalkeeda qasan ayay dadka u duqeyn anaga labintii ilaahay uu nasiin oo dowladda Soomaaliya inagu soo dhisay waan laga adkaan marka laga adkaanayna taladii anaga gacanta ku dhignay dadkina waa laga ansixiyay dadka markaan jabeeda ku jirina beeliyo dhow isku yimaadeen tiibaas socota Soomaalida dadkii jiru aamid aan waan sameeyay maaha waxaan ku tagnay nimo Soomaaliya kanay maantana waxaan ku soo celinay dhig iyo cudur baan soo celin dad cudur iyo dhig la naga qaadin mojaare shakhsiyaad la mahramna Soomaaliya meel kasta way jirtaa meel kasta way jiraa dad magan saayay nidaamka maleeshi taanka soo jeeda adduunka la bujiray waqtigu maskalo ma lisan laakiin baran iga dhuka ajay sidi buu hooleeyo isa parti Soomaali parti Soomaali ha marka adeer wax horan u sheeg waxaan ku yiri xuduuda xoogna kuma bedeli kartid siyaasada kuma bedeli kartid midna wala badba marka waxa weey ninka dibadda guri ka jeeyo waxba ma tari kale guriga soo gal ila dood ixan ee waxaad goonisay dadisid aan dood
لست بان سيد دون أنو وحن كوشي يا وحن دودونيو إن قرن بيه سوي حشدو وسيا جبوت قارون نقدو وسيا ودمي أفريقيا كينا ونقدو وسيا دون كان قمت نقص يعني أنا كوه هاي أظن حد كده دودي سامك إيه صورك يقنعي كلومي إن عارنت إن وضح عارنت سومالي لأن أيام حبضان قلناي لكن عارنت سومالي لأن ميان الحين وقت يد نفتي يد إلا جوجا إن soft power إن لجها لضد مقدشة جوجا أو أما سومالي إذا كلت جوجا وقد يدن سي إليت كان عصب كوي هرديك هل وقت يد وبحية ما تصدق صار اللي سوري ده العصب أو فريشة أو قد يدن لجها عادية أو سومالي إذا مقدشة جوجا ميان سومالي لأن نفتي يد واجب كسرني وحوي وحواح يا كجابنا وهي أنا وحنا وفرن أنا جاي مكا إلى الأدون كلام عامله وحنا وفرن كرسي على سوماليا أيان وده طلبناي أيان سوماليا تبقى كده طلبناي أي ما أنت سوماليا كفرية إلى الدعوة كجينو أنا أشكتينو أنا لا بحاجة تون جبان طلبناي يعني أنا يا ماشى بايله هنا عبد الرساق وكلام أنت إما يراهن أنا كسور جالس أنا لا ما حد يلا أنا جا حبصني وأنا صحن هدا إلى إن شاء الله تعالى سومالي أنا إن أنا هذا القصي وني إنك على برلمان كأسبوع مكيني توتاس إن أنا سو إلينو كأنك خارج عندنا ما دام أنا سومالي كريم ما دام أنا نظام مدايسن لحين ما دام أنا نقلت حينين تقال يروح عماني وحن شاء الله إن هذا الكي تشوفينه أدون كلام عامله يصير تو يصير دون كلام عامله وده موضوع حواله كلام عاشا ما استرد شيء بان لين هاي من الرسمان لين لو كبر ريج بيا يا يدي سومالي سومالي هذا وقص من سكتشرة وده كده أنت هذا كارك هو كإعترافية تد خروج شرة بان هاي نوحن سي مصرية ما يلقى وحن هاي يو إيش بان هاي سيدي وحن هاي مكان ساي غامبيا سينيغال بان هاي لابد ودون يسكت كامل، إسحامي الواي بامناي، ده قال نقد عيوه، أنا ذلك يوم أنت كأنت قاسم، فما كان يقول لي، زمان إلا بمن كرت شرشري، أيوه، أبوه ولا ينجيني، يا هل كان ينجيني، لرسي، إسماعيل سرو، وما تنتين قدومي فيصل هذه نقص سلام أيه، وحن روينا كويدي فيصل، قومية الصوماليات الجزء أفريقيا دكان، وحن لقي بيشن. لما ولي وحي هوس جوكتا قميسي مدنا وحويان كاليتاليه جبوتا ولي اسكفر دي حلقة لما دا صوهرتي وحي ديمقراطية هاي انساقال سانو كدب وحي مد حكم كي رجيم كي سياد بره كدب نواتي ماركتا بربر كي ودعي سومالي لان وماشاكلية ايشان تاس قيبود اي ديمقراطية اي شقايسي انتا كالي سومالي مالا ديمقراطية او شقايسي مجران marka sida awgeed waxaan rabnay inaan waartu waxaan rabnay inaan ku waydiyo waxyaabaha aasaaska u noqday in Soomaaliland ay qof iyo cod maareeyta dadka ay codeeyaan oo nidaam dimuqraadi uu ka jiro dhaliil ba hal lahaa adduunka wax perfect ma jiraan meel walba dhaliil leh ama marka aan isu waxaan dhameysto marka meesha kaliya maadaama dimuqraadi ku guuleysatay ay tahay waxyaabaha aasaaska u noqday inaad noo sheegto mid labaad oo raacsan waxay tahay maxaad u sameeyeen weeyseen maxkamad أتس أمركتاي محكمة دت كدم بيد سومال لانك جلي للسارو والله بنا عويل بلوك القاضي كود دم بيد دجال جلي يكو واحد الخبط سومالي أكدي مركي تجان ليرادوا العفية يقوم برسوس محكمة أمرين وهذه ماذا حوينا وماذا حد يسكون في عين العفية أديك لنو برنامج جو محكمة لو سمين واي كود دجال لذا يكو واحد الخبط سومالي أين مركتاي للسارو هذه العفية أين محكمة دي عفيسو هذيك المرة تويس النقوم مش واحد جاب كل جلسة بحمالك استوال العفية اللي يراد لا هذا السؤال اللي رينا كويدي ما سنتها أرتوى وبدأ ما سنتها إسماعيل شو يعرف في عن توه أرتوى أساس سوي حويه سمالا شفت ما قبضتي شفت ما قبضتي والكيري يبرقران كيري بدو شكا صارت وسيادوك العلا وحيم سمالي بابي وحويه USBD ودنك قبضتي أيها ودنكي أو التورسي دي قارسي كروي بسابدات رأيقين مركا أيو كسارتي وحا نور سماي سماي تلاديش الليدرسكي أي أيو نور أفماد قبي وقورتي أي نور أفماد قبتي إسراغدينتي أيو نوحي كبين شفت دي بي كبين شرويني بارد سيدا سورتا أي كود عضي نبت قليدو وحا كلاوي أنكو كالدوان ناي
anaga Soomaali waa homogeneous society gaayim ka barantiga iyo kaas uga seela inta marriage way sameeyeen waana isdhexgaleen waana isku qof qura oo waxaanu fahmi kariyaa weer Soomaaliya waxa weey Soomaaliya waxa jira different cultures ba jira dad aan isku gaarin ba jira markii horena talyaaniga baabiyay traditional leadership faakum ka saasamaysmay ma waxa samaysna iyaga faakumki leadershipki siyaasiintu meesha ay ka baxeen odayaashina meesha ay ka baxeen waga watay world lord siyo ee ku dhaw xisma maxkamad iyo ay faakumki buuxiyeen anagu markaa wax weyn Soomaalna tagana wax weyn waxaan ka soo jeednaa British Ingiriiska wakiina xukumi jiro waa dadka lagu xamto ilaaha wax weyn dadka dumaladida adduunka bilaabay marka bay nature baan u soomaada aragtay buu qolluus Soomaalna dumar Soomaali dumar siyo marka la sheegayo waa Soomaaliland ay ay yarsteka wala toodi jiray wala isku wala garami jiray wala isqaan jiray garta la keheli jiray ma culture ka midaysan ee imaga aan leenahay war inaga toban wada jirto aan ku doodi karno oo arintan Soomaaliland goonista ageena aan ka toogi karno abdeen oo isqaan kala jirta dhaqanka salaaxin niga values bonnie values Soomaaliland gaar u ah oo Soomaaliya lehen daj ayaan lehen taas weeye dumaraadiyadana waxaan arruurta markaan la iskiirisa debate soo sameen jirnay ee waan istoorin jirnay halkaas aan ka bilaabi jirnay dumaraadiyada iyo doorashooyinka waa lagu soo abaabiyay taas Soomaaliga waa two different subcultures ayaa labada Soomaaliya Soomaali Itali kala ah iyo Soomaali dadkii ugu dambeeyay tan maxkamada waa runta waa waxyaalaha imkan doonno inaan baarlamaanka cusub ajendayaashu kuwa ugu horeeya kuwaas ka mid ah kuwa horan inaan la baqayo waa maqan la xukumo oo qodi in xasuuqa xafiiska xasuuqa la ilaa keena waxa haysan evidence iyo maqan la xukumo kuwa imka traitoriska ee halka tagina inayna go'aan laga soo saarin doona insha Allah ta'ala waa wasaqooyinka baarlamaanka cusub insha Allah ta'ala aan doonno inaan daneyfta cusub ee ku barbaaray dalka ee homemade ah inaan insha Allah ta'ala aanu wadada u sheexan doona insha Allah yahay soo qabsanaa yahay soo dhamaan soo dhamaan wasad xadiib ah labada qofood u dambaysan gudoomiye ka qaadanayna labada qofood u dambaysan yahay soo dhaw okay waxa ku qaadanayna السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومي فيصل أرد ومعتين يحي وحان سيدوك اللهم عنق يا عمي بدان إيو خالد سؤال كوابن كنت وقت بوا كوابن يحي قدومي فيصل وحان ويدين لها سؤال لتعلق دا لما تدن دورو شويك إيهاي ستا أما كوها بستيد بردعا لمان روالك الصومالي الدكتور سيدة صومالي لان صوماليا يمي على كربا waxa jirta nidaam la qaatay 2012kii bay ahayd baan filayaa muddo 9-8 sano ka hor oo Soomaaliya laga dhigay federaal taasoo imika maamul goboleed qaar kood sida Jubaland iyo Puntland oo dawladda Soomaaliya ama madaxweynaha farmaajo uu waxay noqdeen kuwa caqabad ku ah arrimaha doorashooyinka nidaamka federalismka imkana la leeyahay runtii wuxuu u ahaa caqabada ugu weyn ee uu soo wajahday doorashada in la qabto maamul goboleedyadii iyo magaraynta dawladdu dhexe oo aan wada shaqeynin totally ka jirin talow gudoomiyuhu maadaama waa arag yahay Soomaaliyo badan oo soo joogay iyo la mid ah iyadoo loo ololeeyay shanti Soomaaliyeed iyadoo maanta leh federal status Soomaalana ay gaartay runtii oo wadan madax banaan ay tahay waxaan weydiin lahaa caqabad ma ku tahay dawladnimada iyo magaraynta wada shaqeyntii guud ahaan hal Soomaaliya oo wadan ah iyo hal Soomaaliyan oo wadan ah sideed adigu aragtay ahaan fadhiisanta yahay waxa uu maasan tahay yahay waxa uu maasan tahay yahay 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 yah
Soomaaliland inay xornimadeed hesho la aqoonsado nin ogolaanahay sababtoo ah wax annaka Soomaaliland aanahay especially dadkeena Muqdisho jooga oo taxpayerska ogol yihiin aanahay. Waxaan rabaa inaan Faisal su-aasha ah mataqaanaa Masar maraynay timid barbaray rabi ay fiirshe barbaray yimaadeen Saylacna waa tageen. Taariikh ahaan Masar waa wadanki mataqaanaa mar hadda ka hor Saylac ay joogo jireen ganacsi ka samayn jireen oo mataqaana amiirka oo suldaanka oo mataqaana oo joogo meeshaas ka shaqaysan jireen momalesayn mataqaana Egypt ee mataqaana relational disassessment mataqaana Soomaaliland in meeshaas ay maalgeliso sida Dubai camal barbara geliso strategic ahaana dhinacan Red Sea-gana mataqaana wax iskala shaqeyso because saa sheegtay 850 km wax ka leedihiin hadda mataqaana nagala shaqeyn lahay oo maasta kulid wa maasta qofkii ugu dambeeyay gudoomiye labada su'aalood qaado diitana noo soo conclude garay. Okay, horta waad mahadsantahay guuleed insha Allah taala waan ku baaragayaa reer Muqdishona waan u imanayaa waxaan leeyahay balo ii sheega dhibaatada Soomaaliland oo aan gacanta ku hayno oo nabadii dhibaatada u leedahay Muqdishona oo sheebaneena faran ka qaaday haddii dhibaatada ii sheegtid waa su'aal aan doonayaa insha Allah in elitkiina haddaa la yiraahdo aan istoodno haddaa la yiraahdo ala ii sheega dhibaatada leedahay Soomaaliland oo saa jabuuti oo kala soo keenaya wadan darisa oo nidaam wanaagsan leh oo cadaalad ku shaqeynaya maxay dhibaatadii leedahay taas waa mid aan ku hambalyanaya yaxyan sheega yaxyi wax weeye su-aashaadii waxa weeye Soomaaliland maxaa su-aasha ama xasuus yaxyi su-aashiisa waxa yaxyi su-aashiisa su-aalaha horda waa jawaabtay federal system federal ku kaalay federal system waxa weeye federal system ka waranta oo ta federal system kan Soomaaliya uu baabinaya macquul maaha Axmed Madobey iyo Danina aadi aad baan gacan ugu taagayaa waan aamanayaa laana qof kuma ku isur taago saaxiibkiisa qaldan nabiga kale uu subax ilaahay ilaa walaalka u heeli haduu qaldan yahay haduu ayuu saxba yahay inay mowqif qis iska taagaan policy-gan imka information governor ku socoto hortoon ku taaleedeenaya tan kale Soomaaliya Soomaaya laba wadan oo walaal ah oo jaara oo meelaha qaarkood oo isku fura ee anigu fishinkay wax weey inay geesko dhanba hadii la yiraahdo sida East African market ka isku furmo oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ee kala kashaa iyo Djibouti ba halka iska dhaxyalaan Soomaaliland iyo Soomaaliya si aynu xuduudeen u madayno sida ay noo sameeyeen bariga Kenya iyo Ethiopia waxa sameeyay military pact in aan military pact sameeyay social network kala oo nila Soomaaliya hadda la daaro alo la maalay daalay ciidamadeena aan isku heelino oo inuu isku furno xuduudeena taasaynu ku kori karnaa oo qolka Soomaaliyeed ku kori kartaa oo inuu caawin doona marka mid mid dhaqaaleed u xumaado ta kale loo soo shaqateey doona yaa qib maskaxdeena fura maskaxdeena fura marka waxaan ka shaqeynaynaa inaan horta Soomaaliya midayno oo inuu heshiisiino oo inuu up to date wax heshiisay South Africa abaar saydkii iyo badugu heshiisay oo sameeyay hawaar is saamaxayaan wiil ka wadi is saamixin ayay dood wad is saam common interest waxa weeye Soomaaliya soo qabano marka dowladdu sameysataan ugu sameysaan Soomaaliya soo qabano ay arkisay cadaawadiin oo ka wintaan oo qabteen ayay iyo moodi Soomaaliya idinka marka isku jeesanaya oo wada shaqeynay oo wada shaqeynay marka waxa weeye war aanu is hagno oo nidaala talino Djibouti ana ay ka wanaagsan Ethiopia ana ka wanaagsan state of denial iska daayo inaan dal heeno idin iman ogaada in xasuuq nagu dhaceen ogaada dowladna xasuuqday oo meel Soomaaliya xasuuq dowladna xasuuqday inaan maanta de facto state nahayna xasuuq oo dadka waa la qiraa haddii aad qiri weydid oo idinaad geesaysan mar xuquuq ama kale marka aad ugu samayn karnaa laba dowlad wanaagsan noqon karnaa geeska Afrika iigad inaga xukumi doona marka waa sidii maalinta lagu doortay ninkii reer Ethiopia ee magalaansa loo dhigay ee noqday secretary-ga iigad waxa uu fowteeyay Djibouti waxa uu fowteeyay ninkii ka socday Soomaaliya oo isna ka socday Soomaaliya waxa uu fowteeyay kii magalaansa ee ku socday Suudaanti walaal hadlay waxay yugaan xaaladada jira dalan ha looma fuuteen qoomi ahaan baa loo fuuteen igada baynaga xukumi doona saddex kursi aan ku yeelana igad ugu yaraan united saddex baan ku yeelana maxay aan dhan in isku ururina
ساس وي فيشن كينا كبح سو مالنا دواتا إدي ماها قولي هذا هو المحسن تعدنا سؤال شي هذي محايا هاد واحد عدت مصر إيراد سيجا يا مصر مصر ها مصر نخوشه مصر رتا مصر وي نوتمي الحمد لله رب العالمين وحي لهنا نشي سميسون كالوميسي كي وحاس ده هو حقد ما يوم قرن هنا كل واحد دون يسوون بيس يدون يسوي دور البيس كون بحناي وكان قاعتين يعني بعشا إذا معلات قاعتين بكا كل سومنلاند برج كود وورك هنا ببرع واتيه وجدو وها نيل روشا سميسو أو دي استراتيجية ده مركي كود وورك ده عينه يتوب إسلامي بعشا روش كبحنا ده كي يتوب هنا وكي مرايكو سميستي ما كل ولا سوهم كورينا يا لوكان سومان لاند دقنتاي إلى سيلع ولا سوهم كورينا يا أنا أقول روح وهي ده وهي خطر كينا يا مقارنة ساي أنا صفر نتيجة وهي اللي أنا ما أقلان إنه وهي دم فيها أنا إنه وحي شون منه مصر يو إس هايستانين يتو بي بي إس كوايستان هذا نفس فرديس كله أنا وها فرايت أنا إن أنا ويتو بينا على شيء لأن هذا حفيز مثلاً حفيز كفرته حق بنو لنا هاي ما كوا ووو كان وضاب بدنا حق سوئي إلا خشوا سوئي لكن إن شاء الله تعالى وحصل يعني وحن كحيران تي ما كان الدولة أكس ميسيتيد إن شاء الله برلمان أكس ميسيتيد أيوه ما كان واقع سوا قيد حتى لكن كل هو أنا إنترسانين ديجان كنت جناي أوكي وانا أما ستك أت بعض ما ستك قدومي فيصل علي حسين قدومي حزب قعد خالد سودو أجد أن أدي أت بن قوم هذا علنا دمان تتك لجيسينية ما تقارن موضوع عن رنتي وقدومي هو حتابتي ميرا بدن ومهم أه بس لوقت قلنا نها مناسب لقاه الله وجزك أفريقيا أما ما تقارن شمال الأت أوسام سنادانة دمان تين ود مهتمتين وحنا ما دهرنا ولا بس كارا قدومي فيصل على الورابع ووقت بدن رنتي نسيي دت كيس وعلىها بدن شو اللي تنا وانا ما دهرنا هم يو بدان أذيا دو مهتمين وحنا رجينا هنا دو مهتمين دمان تين بدا أذ بان كل جنب السلام يا مر لباد يا سيد حال رمضان كريم كل عام وانت ka Soomaaliyadna meel hanood kareeyo iyo badaar haabo dhamayr waxa maastati tama awis fi ambe ya in amay wal hadalka kago ay abdi waad maasanta abdi bidan khalid kuleed damaantiin waad maasantiin gudoomi faisal aadi aad ayaad u maasanta fursadana siisay amay faris xarjinina maxaa ahayd xisbiga urud gudan u rajaynay inay xisaabti kale doorashada Soomaaliland ku soo socota dadka Soomaali meeshii joogaan Ramadaan Kariim ah leenahay dadka Muqdisho joogan iyo Soomaaliya nabad ayaa u rajaynayna dhamaantiin waan maasantiin helwaan goodax hadda wax xaqiiqda inta ugu dambeeso ma soo xir lahayn wa maasantahay calmay sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo gudoomiye Faisal والكوا وحرتان كلي وحن رأي إن الرقاء كومنتي عن كبهيو رينجر ويري وحن آد ووافق صنع آمين عيان إن يكون تيستهي طلالة وبركس الكسية فرماجو وحن آمين سنة وقالة إنو فرماجو وحن تاس ودحلي ودحضر السعودة ودحلي إنه حق الداعي وصوح بدن كقبان بلس وآد وعياري سيدو ولقي قدوميه ووافق سنة ووحنا من سنة نساتاي وحن رأينا حصوصية قدوميها وذا حضلك صومالي يصومال عن حد ما شخن اسكاد نحفري ستة وحوغو بنجاري waxa uu ku bilowday ma ahayn aan isla ogahay cadaadis ingiriiska ka yimid wuxuu ahaa madaxweyne Selayo iyo madaxweyne Sharif Sheikh Ahmed aragtii ay lahaayeen
aniga shakhsiyan waxaan ka qayb galay wada hadalladii qarsoodida ahaa sida ka warqabtay Nairobi ka dhacay dhinaca Soomaaliland ka socdeen muxuu ahaa maxaa Cabdullaahi iyo Xirsi dhinacnana uu ka socday aniga oo markaa hogaaminayay iyo Tarsan iyo Fiqi muxuu ahaa waana wada hadalkii u horreeyay oo dhalay in muxuu ahaa si fagaaraha loo wada hadlo nasiib darro muxuu ahaa Xasan Sheekh waxbuu ka sii waday meesha laakiin waxaa god ku riday sida uu gudoomiye Faisal ba sheegay muxuu ahaa Farmaajo waxaan rajaynayaa muxuu ahaa in aragtida in la wada hadlo wadaadanku nooc uu doono noqon karaa wadaadanku macnihiisu ma aha kadib inuu ku dhamaado xitaa in unionki la soo celiyo marka gudoomiye Faisal waxaa ka cararay in la wada hadlo wadaadanku wax wanaagsan waxba uu dhali karaa wanaagsan uu dhali karaa haddii la wada hadlo muxuu ahaa markaan waxaan qabaa in aad ka odayeysid wada hadalka inta hadda iraahdo gudoomiyaha mar labaad waa u mahadcelinayaa waqtiga badan uu geliyay caawa inuu dhalinta la wadaago fikirkiisa cami iyo tiimka intiis kalena aada u mahadsantihin oo mahadsantihin dhammaantiin intaasaan kusoo gabagabeynaynaa cami faalis caawa Faisal Cali waraabi isbedelka geeska inta ayuu caawa noogu egyahay gudoomiye Faisal Cali Xuseen aada ayuu u mahadsan yahay sidaa ii nabadgelyo ramadaan kariim.